أهلاً سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار ديك ديك فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السنين kusoo dhawaada warkaabiinimay calan sida media fadlan hadaan ugu cusubta subscribe saar kombaylka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isni soo galay suuqada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday ee farmaajo isla markaasina ku baaqay in banaan bax weyn la isugu yimaado maadaama farmaajo uu ixtiraam waayay dalkeena god dheer oo geliyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hoggaanka mudaxiladkooda uu dhamaaday ee dawladda federaalka ay ku fashilantay inay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ah Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in farmaajo uusan xilligaani xalka qayb ka ahayn hase yeeshee uu qayb ka yahay mushkiladda dalka ka jirta maadaama wax walba oo dalka ka jira uu farmaajo dusha saaranayo waxa uu sheegay in Maxamed Cabdullaahi farmaajo muddo 4 sano ah uu dalka maamulay sidoo kalena aysan jirin cid hays satay xilkiisa balse markii uu dhamaaday mudaxiladkiisa aysan kan aqbalaynin in uu sii joogo sifo sharci darro ah uu ku joogo filla Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in Maxamed Cabdullaahi farmaajo madaxweynaha mudaxiladkiisu uu dhamaaday uusan doonaynin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli midowga musharaxiinta uu ka mid yahay ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo looga soo horjeedo farmaajo kaas oo ay iclaamiyeen in uu dhaco 19-ka bishaani oo ku beegan maalinta jimcaha ah qof walba Soomaali ama kulu saxsan tahay isgooyska debka in la xiro ammaan darro loo xiro isla markaasina maanta uu geeyo ciidamo gobolka Gedo arintaasi sax miyaa taasi waxaan leenahay ayuu yiri gobolka Gedo ciidamo badan ayuu ku daabulayaa isla markaasina isgooyska mid ah isgooyska Muqdishana waxaa loo xiray amni darro taasi cadaalad miyaa ayuu yiri Soomaalida ayaan weydiinayaa arintaasi ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba ha ahaatee hadalka Xasan Sheekh ayaa u muuqdo mid loogu diyaar garoobayo in madaxweyne farmaajo dagaal lagu qaado isla markaasina dalka hadii uu galo dagaal sukeeye filla Soomaali laga xoreeyo si kastaba ha ahaatee lama oga wixii dhici doono maalinta jimcaha ah dhinaca kale magacyada xubnaha dowladda federaalka dowlad goboleedyada u matalaya shirka oo la shaaciyey ra'iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen roble ayaa goor dhaweyd magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii uu furmi lahaa shirka uu horey u iclaamiyey madaxweynaha uu waqtigiisa ka dhammaaday farmaajo kaas oo ku muddaysnaa maalinta biri ah ee ku beegan 15-ka febraayo guddiga farsamo ee uu magacaabay roble ayaa waxay ka kala yimaadeen xafiiska madaxweynaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilka sii haya guddiga farsamo ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan kaas oo lagu dhammaystirayo wadahadalladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalka dowladda xubnaha ka ah iyo gobolka banaadir ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare roble guddiga cusub ayaa waxaa ka qayb ah guddiga ay soo gudbiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si weyn uga soo horjeedo goobta loo asteeyay shirkaasi waxaana ugu tun weyn xubnaha maamuladaas ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland arrintan ayaa imaanaysa xilli ay warbaahinta baahisay xog la xiriirta warqad uu maamulada dalka u diray roble taasi oo maamulada loogu sheegay in ugu dambeyn 13-ka bisha oo xalay ku ekeed ay soo dirsadaan min laba qof oo ah guddi farsamo oo ka soo shaqeeya xal u helidda qodobada dooda ka taagan tahay ee doorashada Soomaaliya xubnaha guddiga waxay kala yihiin koox xildhibaan Saalax Axmed Jimcaale wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya laba xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Haaji wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya saddex Maxamed Cabdiraxmaan Dabanacad wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland afar Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland shan Xirsi Jaamac Gaani wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland lix Mursal Maxamed Khaliif wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland todoba Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug sideed Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley wasiirka boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug sagaal Axmed Madoobe Nuuno wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed toban Maxamed Abuukar Cabdi wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 11 Maxamed Cali Caadli wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 12 Caasho Khaliif Maxamed wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle 13 Basma Aamir Axmed gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir 14 Xiirey Axmed Roble xoghayaha gobolka Banaadir intaasi ayaa ka qayb galaya guddiga la soo magacaabay isla markaasina waxay ku shirayaan baydhabo sida wararku ay sheegayaan
shaqada guddigan ayaa ah in ay soo diyaariyaan dhowr qodob oo la kala xusho kuwaas oo ku aadan qodobada muranka dhaliyay ee doorashada Soomaaliya xubnaha ayuu qorshuhu yahay in 14-ka bishaani oo ku beegan maanta oo xad ahay ay ku kulmaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo bannaan bax weyn kaga dhawaaqay Muqdisho isla markaasina sheegay maalinta Jimcaha inay isku soo baxaan shacabka Soomaaliyeed si loogu dhiidhiyo inuu madaxweyne farmaajo sharci darro ku joogo gudaha filla Soomaaliya isla markaasina la doonayo inuu gabi ahaanba meesha laga saaro rag culculus ayaa halkaasi ka hadlay shir ay qabsadeen maanta. Ugu horreyn waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo sidoo kale ah guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag u dhaleeceeyay madaxweynaha oo waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha oo waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu 6 maalmood si sharci darro ah ku joogo filla Soomaaliya maadaama uu muddo xileedkiisii dhammaaday 8 Febraayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku dhawaaqay in farmaajo halkaasi laga soo saaro madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ku dhawaaqay in xilligan loo baahan yahay in dalka ka dhacaan bannaan bax nabadeed oo shacabka ku dalbanayaan doorasho loo dhan yahay taasi oo meesha ka saaraysa damaca madaxda muddo xileedkoodu dhammaaday sida uu hadalka u dhigay. Sheikh Shariif waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkani ay ahayd inay ka dhacaan doorasho hase yeeshee aysan muuqan ififaalo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay islamarkaasina loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed isku tashtaan. Sidoo kale waxa uu madaxda dowladda ee muddo xileedkoodu dhammaaday ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in xal laga gaaro arrimaha taagan si uu dalka u aado doorasho, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay dhacayaan bannaanbaxyo looga soo horjeedo qorshaha ka hor imaanaya doorashada wada ogol ah islamarkaasina la doonayo in madaxweyne farmaajo uu sharci darrada filla Soomaaliya ku joogo bannaanka looga soo saaro. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana ka hadlay halkaasi kana mid ah musharaxiinta ku bahoobay mucaaradka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in bannaanbaxa uu ku dhawaaqay Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu dhici doono maalinta Jimcaha oo taariikhda ku beegantahay 19-ka Febraayo ee bishaani. Waxa uu sheegay in bannaanbaxaas uu ka dhici doono taallada daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere kaas oo lagu dalbanayo in dalka uu si dhaqso ah ku aado doorasho islamarkaasina laga wada shaqeeyo arrimaha ku horgudban doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo oo si sharci darro ah ku joogo filla Soomaaliya islamarkaasina waraaqaha uu saxiixay ay tahay mid meel ka dhac ku ah dastuurka qaranka u yaalla islamarkaasina waraaqadii ugu dambeysay uu shalay uu saxiixay oo ka dhiga taariikh hore ama December uu ka dhigay taasina ay tahay mid sharci darro ah. Sharciga ayuu ku tumanay ee hal iska soo saaro bannaanka haloo soo saaro ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba dhawaaqani ayaa imaanaya xilli horey uu hirgeli waayeen bannaanbaxyo ay mucaaradka ku baaqeen kadib khasaaro ka dhashay kuwa hore oo dhacay, hase yeeshee midkan ay maanta shaaciyeen ayaa u muuqda mid ku soo bandhigi doonaan cudud dadweyne aad u fara badan kaas oo u dhici doono qaab nabdoon islamarkaasina kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay. Kan ayaga oo idil ayaa ku baaqay Xasan Sheikh ayaa ku baaqay Sheikh Shariif ayaa ku baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqay, lamana oga inay ka soo qaybgali doonaan bannaanbaxaasi. Haddii ay ka soo qaybgalaan bannaanbaxaasi wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa taariikhda islamarkaasina filla Soomaaliya hurda la'aan ayaa ku dhici doonto. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilka sii hayo ayaa amar ku bixiyay in si degdeg ah loo furo waddada dabka oo xalay hay'adda amniga Soomaaliya ay dhagaxaan waaweyn ku xireen. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyay shacabka Muqdisho sida ay ugu dulqaateen xirnaashaha waddada oo halbowle u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaan farayaa hay'adaha amniga in ay si degdeg ah u furaan waddada dabka oo halbowle u ah isku socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda. Shacabka Muqdisho waxaan ugu mahad celinayaa dulqaadkooda, waxaana ka codsanayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Xirnaashaha waddada iskoyska dabka ee dhagaxaanta waaweyn lagu jaray ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii gaari nooha ahay oo si xawli ah waddadaas ugu soo gudbay oo ku qarxay barta kontroolka ee ku taalla isgoyska sayidka magaalada Muqdisho ee shalay. Dhinaca kale, guddoomiye cusub oo loo magacaabay Hodan kadib dilkii marxuum Dhaga Juun, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta guddoomiye cusub u magacaabay degmada Hodan kadib wareegta uu soo saaray. Cumar Finish ayaa guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir u magacaabay mudane Cabdifitaax Ciise Dhaga Juun kadib markii la dilay guddoomiyihii degmadaasi marxuum Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhaga Juun. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa la filayaa inuu si degdeg ah ula wareego xilkaasi halkeedana uu ka sii wado howlihii maamulka degmada. Sidoo kale, laamaha ammaanka iyo shacabka ku dhaqan degmada Hodan ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub oo ah nin dhalinyar ahay. Magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo aan weli la soo bandhigin natiijadii baaritaanka dilkii loo geystay Allah u naxariistay Cabdixakiim Dhaga Juun oo halkaasi ciidamada
dowladda ay dileen marxuumka ayaa bishii la soo dhaafay ee Janaayo xilli habeen ahay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen iskowska howlwadaag ee magaalada Muqdisho Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid